هيدا ودنك السيداف وكاشن السهيد اي اس اف ايا مات مراسود بلاران وقالين شبين اوكو قواتي هدي الكدالو اي مقالة برعو صدن هاوين احكو اسيو بارتي حرفة دقعانتا كارهان الدواركا توابركن او السعودي مدلح بلودة ايا ارديد اللوغو باري حرفة دقعان قواشد اي دوارك واي كوتخا حسين حفلة دنو سير سيرو لوسا اغا سيمي ايا وحا كلاقيم غلي براسابكو قوبل كتوغرير يمسوليين كيكال السعودي هايدها مشروع عاني قعانتكو هايي وغوريو حالكا سيكا هاللي فرحي حسين وأحمد حمشروع عني يا جاسمة هيد الصيدافو عبد السلام إبراهيم دعالة عوكي يجو كور بحياة أرضي ما تقلن شو بيسي يقولوا حرفة دنا يا برتين دان كور بحياة مشروع وحويان مشروع أن أي مال جلسو أن هيد ليدا ذا International Solidarity Foundation أو Finnish أ أو وشدة جود ويهاي إن أن وحلاجة بدلو أركتي ذا يبشدو كهاي سطات عديدة كلا دوانا يدو مركب كرعة أن waxyaabaha la doonayo in wax laga bedelo ama ay ka wasakareeyaan ama ay sababaan tacadiyadaasi oo ay ka mid yihiin in marka lamaanihi qof kamida ama labaduba ay yihiin laba qof oo dakhligoodu aad u hooseeyo inay ka mid yihiin waxyaabaha keena tacadiyada kala duwan ee lamaanaha ka dhaxdhaca sida daraadeed waxa la gartay in muddo 6 bilood ah loo sameeyo sodonkan dumar ah tababar ku saabsan xirfada tolinka lana gudoonsiiyo waxyaabihii u fududeynayo qalabkan maanta ay hor yaalla ah si ay wax uga bedeli karto noloshooda guud waana waxyaaba kamida waxyaabaha mashruuc wax ka qabanayo oo aan ku koobnay intaas oo kaliya ay kamid tahay wacyigelinimo farabadan aan ka qabano shan xaafadood oo mashruuc la shaqeeyo oo ay ku ka tahay Cabdullaahi Mulac 18 May Durdur iyo Kaambarwaaqo waxa kala ka mid ah waxyaabaha uu qabto tababaro loo sameeyo ragga iyo dumarka iyo dhalinyarada oo guud ahaan ka hadlaya in wax laga bedelo ama aragtida dadka laga bedelo waxyaabaha ay ka haystaan ama waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin arrimaha lamaanaha ku saabsan iyo tacadiyada kala duwan ee ragga iyo dumarka iyo dhalinyarada ku dhaca waliba khaasatan dumarka oo inta badan dumarku u nugul yihiin arrimahaas kulay saydaafahan waxyaalaha xoog noo saar wax ka mid ah in la xoojiyo habnoolleedka bulshada qaabka ugu wanaagsan loo xoojin karo inuu wax ka mid ah in la baro farsamo gacan ama xirfado taasoo qofka noloshiisa wax badan ka bedeli doonta xirfada kaliya tan aan lagu istaagin loo raaciyo bal waxyaalihii ka caawin lahaa in uu xirfadiisa qofku si shaqada tago oo in la siiyo qalabkii ku shaqa tagi lahaa waxaan rajaynayaa in aanu sii wadi doono oo soddonkan haween aanan ku koobin doonin insha Allah aanu sii wadi doono si balaanu gaarno bulsho intan ka badan waxaan filayaa in dadaaladan ay wax badan ka tiri doonaan insha Allah shaqayarada ka jirta gobolka sidoo kale kor soo qaadi doonto habnoolleedka bulshada waliba kuwa ku nool IDB-da waxaan doonayaa inaan insha Allah ku waaniyo un ardayda qalin jabisay inay dadaalka bartaa ka sii wadaan in maadaama imika xirfad barteen qalabkii ku shaqo geli lahaayeena la siiyey ay iyagu xoogga saaraan inay kamira dhaliyaan hadafkooda wax soo saar badanna bulshada iyo ummadaba ku soo celiyaan geesti kalena waxaa hadalka iska daba qaatay barasaabka gobolka Togdheer mas-uuliyiinka Sacuudi hay'adda ISF iyo qaar ka mid ah ardayda maanta loo qabtay xafladda qalinjibinta maamulka hay'adda Saydaafo hay'adda IS labaadka waan u mahadcelinayaa hay'adaha aan horey u sheegay runtii abaalka weynayna ku leh maanta inaynu u mahadnaqno oo ugu mahadnaqno runtii hawsha weyn ee ballaaran ee maanta halkeenu ku soo gabagabeynayno ilaahay inuu iyaga sabab uga dhigay waxaan leenahay aad iyo aad baan mahadsan tihiin sidoo kale waxaan baarigayaa oo hambalyeynayaa ardayda hablaha runtii u badan ee baratay xirfadda dawaarka runtii oo ah xirfad aad iyo aad muhiim u ah shaqo abuurna noqonaysa qofka wax uu bartayna runtii aqoon u noqonaysa sidaa darteed mar walba waxaan dhiirigelinaynaa xirfadaha kala duwan in maxay tahay dadku ay bartaan waayo aqoonta xirfadda aad taqaan ama aqoonta aad leedahay meel kasta aad tagto way kula tagayaan halkan aynu marayna maanta waxay ka mid ahayd qorshayaashii Saydaafo iyo ISF ay horow qorsheeyeen in la soo gaadho
ما هل كي قدم بيسين أسعوني لكن وامل أن دوني نين سو قارنو قول كو قدم بيه لغلي هي مشروع عن وحلا قاريا مركا انتا مشينا دانا كوشا غيسان نلوشا قويسيس كينا يحكا بدشا وشيدا دو قدم بيه للي هي لغا قاريا اي ولي باي نقطو مدوارتو مستقبل كفوق يكدوبا قويسيس كينا لوشا دو حكا ترتا مركا آدي آد بان دكوها مليانينا وامل أن دوني نين سو قارنو هايدا صلافة iyo hay'adda mashruuca maal galisa ee ISF hambalyo iyo bogaadin ayaan halkan uga diraya in hadaanu nahay ardayda 30 arday ee 6 bilood toobarkan ku jiray ee maxay tahay baranayay xirfada dawaarka 30 arday ee maanta halkan ku qalin jabineysa ee lagu gudoosinayo makiinadahan ama mashiinadan aadka u quruxda badan ee hayoondooyinka moodo ee Ilaahay subxaanahu wa ta'aala noogu dhib yareeyay marka maxay tahay soodaafo markii ay nasoo xushay waxaanu hayn bulshada inteeda u nugul ee danyarta ah ee andibiyada laga soo xulay wax ma aan baraneen hadaanu helin maamulo tayaysan macallimiin tayaysan iyo hooy tayaysan waxba ma aan baran karneen hay'adda soodaafo waa hay'adda kaliya ee mashaariicda ay fulisaa aanay marin habaabin ee halkeeda maxay tahay ay ku ay maxay tahay ku wajahantay ku sugan ayaan halkan maxay tahay ka cadeynaya waxaan bogaadinayaa hay'adda soyudaafo ee qabatay xirfadan wanaagsan bartay 30 qof ee siisay qalabkii muddada ay haysay sida wacan ay wax u bartay waan bogaadinayaa waan ugu mahadcelinaynaa gabagabadii 30 arday ee maanta dhameystay xirfada dawaarka ayaa madasha lagu gudoonsiiyay shahaadooyin iyo waliba qalabka dawaarka kaasoo ka caawin doona ardaydana inay ku shaqeystaan xirfadii ay barteen. Cabdi Axiis Cawl, Telefishka Saab, Burco.